ugudabeyn wasaarada kalumaysiga soomaaliya waaymuuqatha kuaabartay jiriika sharcidarada ka ee kasocda badeena iyo waliba dhibaatooyi kal badda sida weyn gsii baaa kamid tahay buadbadeed iyo wlib ficiada waaweyaadak fooshxuarita aadk khatarta u badan uleh e lagasoo sheegay gobolada soomli kenya ka taliso iyo caabaahsao ka dhalatay sido kaya maqli doont qaadleydii kenya oo intay ta dheheenoo kibreen hadda sheegay inay iyagu qaadka cunaabateyn ka saarayaan soomaaliya axaad kaloo daawosina qimaale maqli doontaan turkiga oo handadaad cusub soo saaray sidee ayuu sacuudigu ugu guuleystay inuu cilaaqaad wanaagsan la wada yeesho dalalka bakistan iyo hindiya iyo sida loo jeheeyo siyaasada loo yaqaano isku wadiista iyo kale ilaalinta maalinta weerarka lagu qaadayo rafax uu sheegay nitanyahu inuu gu-aamiyey

galabta ayaa si weyn loo eegaya eed, dabcan birina waa iida dowlada boqortoyada sacuudi arabiaayaa ku dhawaaqday inay biritoole iid tahay maxkamada sare ayaa gu-aaminsay in, ay in sodonkii bisha la iba tiray sidaa daraadeeda tobanka bisha la iidi doono oo maalinta arbacday bri waay ku tilmaameen inay tani tahay mid ugu yeedheen inlasoo hogaamiyey hanaan balaaran oo dowlada sacuudigu ay kula guuleysatay inay kala hagto islamarkaan ay yareyso dhamaan shilal ka dhacat labada guri ee barakeysan masjidka subnaha ris iyo nabadgelya bakursaylasubnaheena iyo waxay yidhahdeen dabcan masjidka xarabka sharafeeyinka sharafta badan war murtideedkay soo saartay maxkamada sare ee boqortooyada sacuudi arabiya oo iyadu isku cimaamatay inay tahay waddanka caalamka islaamka mas-uuliyadiisa dhinaca jahaynta diinta haya ayay ku tilmaantay ina qorshahani u yahay mid lagu ballaadinayo hase yeeshee wadamada qaarkood ayaa koorsii horeysi sheegay in ay iyaguna soddo ka dhameenayaan hadii an bisha la arag dalka hindiya muslimiinta ku dhaqan ayaa muftiyaashooda kala duwan waxay sheegeen in ay naawilayaan iyagu maadaama ay soomeen maalintii dambe in ay saas ka dhigan tahay ama maalinta saalisadii inay soomeen dad na isniintii ay soomeen sidaa daraadeed waxay sheegeen iyagu soddonka buuxinaya haddaan rabadaan laarag xataa oo ay arbacada markaasi sii wadayaan soonkosi hadalkau dhigeen balse waxay sheegeen hadii la arko oo muslimiintu arkaan inayiyaguna ay soonkooda markaas ay joojinayaa halkaas ay ku afurayan iyagoo intaasku darayin lsiiwausoo dhaem aa nagl sot warra hinacaduasiy dalweynaha maraykanka saddex iyo toban gobol oo ku yaalana shalay waxaa madoobaatay qoraxda saacado kaleduwan xiliyadii hore ee markaasi maalinta dhexe loo yaqaano mid middayga ilaa iyo intii laga gaahayy galabnimadii goorga haban gobolada kala dadwan ee dalka maraykanka ayaa qaarkood sam noqday daqiiqado sida gobolka texas magaaloyina katirsaniyo gobolka new york dowlada maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay ka hortagtay shalaal inay dhacaan kadib marki gorsi hegeli tobaaan diyaarada umaatiga ukaca maraakiib iyosidoo kale waxa ugu yeedhay agab kale diyaaradaha kala gooshaiyo aduunka oo dhan ayaan la joojin ayadoo loo tilmaamay diyaaradaa goorsi horiy duuliyaash ina qaataan hanaanka heerka sare taxadirka loo yaqaano gaar ahaa waxaa la sheegay in shalay dowlada mareykanka gaar ahaa gaadiidka kaladuwan hawada mara la horgeliyey waxa loo yaqaano khubrada heerka ama dadka farta ka xidhan ee lagu og yahay fasnimo waxay soomaalidu tirado ninkaas waa drewel fas gaar ahaan duuliyaasha khibradda heerka saraale waxaana qaarkood ay qaadeen sawiro cajiiba kadib markiia kala dhex mareen goobta markaasi madow ee ka sareysa daruuraha iyo dayaxa sawirada ay qaadeen ayaa muujinaya in arlada oo dhan ay madow ahayd sawiro kala duwan oo mucjisooyinka iyo awooda ilaha ku takrifaray layaabkeeda iyo hogtusaaleyntaaylakinse dadka maraykank iyag sikale ay aateen banaanka aya isgu soo baeen isla markaan waaay sheegeen gebi ahaanba in aydadk ay ka qaadanyeen sawiro qaarkooddaayagokiyal ausoo diyaraen qaarkood isfaaawiyy oo banaanada iswaay kana dhiganay markaas fan ama waa loo yaqaanmarkaas ciyaar ciyaar

kol kale ina arkaa was hadadhig balse waxaa la sheegay dadka qaarkood inay ku hawlanaayeen wax loogu yeeday xog uruurin hayada cirbixiyaasa eenas iyokod ay waheegeen d rinwaxbadankalfahman lamarkaan marka uu dhulku madoobaado ay eegayeen gabi amed waxyaalaha dhulka kasoo baxaya iyo sida uu yahay mid kami khubarad lahal t vc n n ayaseegay in ygu is hawleen xogo dhinacynis iyo cirbixint my jameson ayaa sheegay in qadyada ugu weyn الناس ناس أي جانت أوها وجان او شها حق ليرادة أو كصاب صن أي تري إن لوجادو وريج لولك وحيرها سكر لكرا يو وحيرها فعلك هل قال الشيء قارك بدأ دخاتير تأيي جونا سيني تهنا إن كوه ولا إن حيوان كوه في العلنا سمينا ياه ورجيس كا نيويورك تايمز ورجيس كا أجوين ذلك مريكان كا أجونا تاريخ دير أي اللي رحده قيبتا أنتا كارنتا. ayaa lagu daabacay warbixin ka hadlaysa cuntada soomaalida ee muufada loo yaqaano gabadh soomaaliya magaciida la yihaahdo ifraax faarax maxamed ayaa wargeeska ku qortay iyadoo no wargeyskuna uu aqbalay in laga sheekeeyo cuntada soomaalida nooca loo yaqaano muufada muufada soomaalida waxay u leedahay taariikhda yaab leh gaar ahaana soomaalidii hore xiligii aysan haysanin waxaa loo yaqaano tiinaarka ama tandhuurka ama si kale taqani foornada فرنده في الصومالي صح فرنده يعني لقسم أي بالك جوابه لقسم أيه مركو هري الصومالي ذو وحاء أي إن استعمال ترين كونه هسه تروح لهذا نورك أو أنت نورك عن يعني الوش هو طب الوش ذا أو نحل لجره بضم بصله أيه لقود دوبي ترين كده نحلو ترين بس كلبود si kastaba ha noqotee hadeerto soomaalidu waayadii dambe way casriyeeyeen waana mid kamida cuntooyinka soomaalidu ay jeceshahay ayaa lagu qoray wargeeska new york times ne yk time ayaa sheegay in markii dambe soomaalidu ay mar walba ay jeclaayeen hanaankan in lagu dubo ayaa layii waxa loo yaqaan e clay offin clayoffinku waa foornada laga sameeyey dhoobada inagu aynu naqaano e isticmaalaan taasoo la sheegay in ka cunto macaan tahay ofinka birta ah ee casriga hadeertala keenay lagu isticmaalo magaalooyinka tani waxaa la yiri marka ay noqoto muufadu qaabka loo sameynayo waxay ku fiican tahay marka sidaas loosoo suubiyaa in la cuno oo waay ku waraagsantaaybaash marka kulashaha in la cuno aya ka sheekaysay ir ira oo qoraalka sii waday waay kaloo sheegtay in marar badan ay tahay dadka soomaalidu qaabka cunaan kuala yaableh tusaalahaa waay sheegtay in lagu daraso qaar oo ay sheegtay mararka qaar kood in laga dhigi karo suqaarka cikenka ama digaaga suqaariis lagu cuni karo ama suqaarka hilibka oo caadiga ahe hilibka kala duwan mararka qaarkoodna waxay tidi y cagaarka ayaa lagu cunaa ereyada qaarkood ayay u isticmaashay sida buuqataa af soomaali caadia sida ereyada cagaar ereyga mufo ereyga waxaa kujira kale suqaar iyo waxyaalo kale oo kamid tahay hilib intaba waxay iyadu u go-aansatay in ay isticmaasho io ale waseegta waa fulka cuntada fulkaa udaalagabiatani waay kor qaada sucad dadka soomaali sidoo kale waa r mardabe kasheekeysay qaabka loo kariyo hadaba iyadoo ukala saartay dhowr talaab ina ubaantaa inaa qaad kukala tilmaana talaabad kooaadtalabaad iyo sadexaad oo ay markaas usharaxday akristayaasha dunida oo dhan inay markaas qaabkasubi karaan dad badan ayaa isla wadaagay dad badana way jeclaadeen oo aan ahayn soomaali qaabkan cuntadan soomaalidu ay leedahay waana arrin

ri la wareegid kaluunkii la qaatay iyo in lala wareego qalabka oo loo isticmaalo jariimada ayaa layii sida hadalka lagu dhigay waxay kaloo seegtay wasaaradu inay boorisay dhamaanba arimaaas wasaaradu waxa ay sidoo kaleseegtay inaysan ogolayn dhamaanba inay isticmaalan trowlin waaa loo yaa activit oo ah markaas kuwa jriifka dhaqdhaaoakaaskawa dolaa somalay br ugu daeey oo dhan waaysheeg in heshiis lagashay wadamo kale dhowaan ay ahayd markiidwladasoomaaliya ay siidaysay kalumaysato ajnebi ah oo ka yimid dalkaasi iran okamidu jarifka bada kawada iyagoo kaluumaystada salcdaraa ahaa ee dalka soomaalia ka wadeen lagu xusay ina kalun aan badan ay ka dhaceen wadana maxkamada gobolka banaadir ayaa kalumaystada ku xukuntay xabsiyo dhadheer iyo ganaa lacage hatsaafgarad dhexmaray labada dal e soomali iyo iran ayaa lagu sii daay iran safaaradkuma laha dalka soomaali kadib markda rigmad hor scuudiga iyao lhlo gycr